qarsoonka marka sida lagu yaqaan idin qabo oo urursan oo meelaha qaylqaylin ama wax uu sameeyo aan bannaanka la imaanun af mishaare inuu ahaa. Haddii kale ma u sahelaynba waqti uu ku qoro intaanoo dhan, waana qabaan ra'yiga ah ha la soo aruuriyo oo ha la bublikaareeyo waxyaalihii uu ka tegey uusan dhammaystirin. Barke waxaa la yidhi waxyaalo badan weli kombyuutarka ugu jiraan. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan la gaari karin, macaan, qabow oo waxtar ahaa. Waxaan ogaaday oo aan markhaati ka ahay in wadahadalladii Soomaalida iyo Ethiopia loo aadayay Addis Ababa oo arrinta ogaaday iyo looga hadlayay inuu ka mid ahaa. Waxaan ogahay in uu macallin weyn ka ahaa machadka diblomaasiyada iyo tadriibka wasaaradda arrimaha dibadda, oo aan nasiib u yeeshay shalay inaan arko oon ku soo wareego oo la geeyo. Yar aan dhalay oo hadda halka jooga oo ugu yaray xafladda ayaa waxaan ku yidhi professor Tuur yare, dad badan baa yacnii yaa geeriyooday sababta isaga loo xusayo oo loo sheegayo. Caawa lagama sheekeynayo hanti intuu lahaa gurigu ka tegey, ma aragtay dhaxalkiisa, lacagihiisa, waxa bangiga u yaalay, waxaasoo dhan ma laga sheekeynayo. Intaas xaltooyadiisa iyo dadkiisa qaybsan doona, laakiin waxa ummadaasoo dhan soo kiciyey oo xasuustaas ku yeelay oo ku yeeshay qiimahaas waa aqoonta. Marka aqoontaasa innaga keliya bahdeena iyo Soomaali keliya maaha, caalamka dhan ayay wax tarisaa. Oo qofku markuu aqoon leeyahay wuxuu ka baxay dunida oo dhan, ayuu ka baxay insaaniyadda oo dhan, ayuu ka baxay Ilaahay subxaana watacaala oo naxariisto. Waana mahadsantiin, waxaan ballan qaadaa waa ku dadaala oo sacyi iyo dadaal geli doonaa. Waxa ugu muhiimsan qof walba waa xusuusta waxa wixii uu jeclaay waayo, wixii uu jeclaa inuu ka tago. Marka in macaahidaas iyo buugaagtiisoo maaragtay dabcooyin la geliyo laga faa'iidaysto, muqarar laga dhigo oo textbooks reading material laga dhigto si loogu daydo qof walba hadhu suugu soo dhiirado inuu wax ka tago oo sameeyo, dadaal ayaanu geli doonaa. Waxaan soo jeedinaynaa in lagu magacdaro kulliyadda sharciga ee jaamacadda ummadda in buugaagtiisa way kala firirsan tahay buugaagtiisa in lasoo aruuriyo oo ay bahda sharciyaqaanadan horkacaan jaamacadda ummadda iyo dowladduna ay xoogga saarto buugaagtiisa lasoo aruuriyo dib loo daabaco ayagoo far muuqato. Oo waa inay ku faantaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed bay ku faanaan. Nin xarun cilmi baaris loogu magacdaro waan soo jeedinaynaa in buugaagtiisa la dhigo, laga dhigo muqarar jaamacadeed, gaar ahaan buuggan labadiisa buug ee ku saabsan qaanuunka dowliga guud iyo qaanuunka gaarka ah. Professorka sidaa nooraba u sheegay skills kala duwan u lahaa. Haddii laga soo tago macallinimada iyo waxaas, wuxuu lahaa wadaxaajood, skills wadaxaajood u lahaa. Waxaa daliil u ah wadaxaajood Jabuuti ka socday 88 oo maxamed siyaad iyo mangisto lagu dhedhexaadinaya, waa lagu fashilmay in lagu kala tagaa lagu sigtay. Marka wuxuu ka mid ahay wafdigii Soomaalida wadaxaajoodka ku jiray. Marka mar labada madaxweyne markay kala tageen, ayuu maxamed siyaad barro wuxuu ku yidhi ceeb waaye u tegey laba madaxweyne oo Afrikaan ah inaysan ku kala tagaan, ceeb weyn waaye. Waana la idinka sheekeynaa. Midda kalena, qodobka kalena, hadda haddaa kala tagtaan midooda Afrika go'aan idin gaaraya. Go'aanka ay gaarayeen waa go'aankii loo gaaray markii Ethiopia Soomaaliya isdagaaleen xilligii Cabdirashiid Cali Shaar Maarko Prime Ministerka ahaa. Go'aankii la gaaray oo kala la idin gaaray. Marka Maxamed Siyaad warkaas waa ka dhaadhacay macnaha.